gudoomiyaha degmada Dar es Salaam oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa eedo kulul u jeediyay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Waxaanu ku eedeeyay in weerar cadaan ah lagu soo qaaday mas'uuliyiinta degmada Dar es Salaam oo ku sugnaa deegaanada hoos yimaada Dar es Salaam. Gudoomiyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in weerarkaasi mas'uuliyiinta golaha deegaanka Hargeysa u adeegsadeen rasaas nool. Gudoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlaya waxa hadaladiisi ka mid ahaa qararka Allaahay gudayla waxa weeye horta dawladda oo sii Hargeysa waxa weeye faragelin farabadan ayay ku haysaa degmada Dar es Salaam. Caqabad weyn waxay ku tahay nabadgelyada iyo abliga dadka bulshada reer Dar es Salaam. Iminka tusaale ahaan oo kale beertan shalay toole ay qayb ka mid tahay dawladda hoose ay qorsheynaysay waaba beer la isku haysto jaarkeedu oolu hawsheeda ku jirnayba jaarkeedii baaba la isku haystay dacwadeedaanu ku jirnay cagafaaba la soo geliyay baa lagu cagaftaa la soo geliyay hadaba ay dawladda hoose soo golisay markii aanu ku dhulay waafartay beeshari waa Dar es Salaam dacwada uu ku jirtaa iskaga bax halkii anagiyo ciidankii booliska degmada Dar es Salaam oo socola baxabaystii loo heel soo qaaday ayaa waxa dhacday in gaariga xaggii degmada xaggii wadadii aanu ku dhici lahay wadada gaari la kruusila oo cad oo ninka laydhaa khadar boosha uu watay uu nagu taray kana soo degay toban nin oo shiciba oo quriya sita waxa weeye waxa ka mid ahaa dadkan rasaasiir iyo staafka baayarka nin baayarka staaf u ah oo staafkiisi ayaa ka mid ahaa raggan rasaasta lagu furay deetana waanu ka soo dhaqaaqnay booliskaygii rasaas kubay furin oo ugabay jawaabay rasaastoodii waayo ciidan ciidan ka horgee ninka rasaasta soo ridee baayarka staafka u ah waxa weeyaan ugabay jawaabay rasaastoodii deetana waxaan u soo dhaqaaqnay xagga Hargeysa ilaa uu soo baxo salaadra waxay naga daba yimaadeen tobankii waxa weeyaan ciidan beeleedka ahaa iyo dharcadka ahaa rasaas ayay dabada loo qabtay inoo taa alxamdulilahi rabbil caalamiin waxba kubaan la noqon siday duuliyeen waxba uba dhicin waxa weeyaan allahuma salli calaa sayidina maxamed haddii ay xukuumaddu waxa weeyaan markii hore ee kayska ka horreeyay xukuumaddu waxa weeye dowladdu way wada ogtahayo waxa weeyaan dhaqan ayay noqon doontaa nin kasta oo mas-uul ka ah qaranka ee sida loo kale lagu sameeyo haddii aad tallaabo laga qaadin warashay gudoomiyaha ayaa kaagu wax ka soo qaxay bartanka bacad iskadeeda ayuu taarikaas ku soo qaxay waa lagu rasaas baa ku dhacday ilaa iyo baabuurta gudoomiyaha markii hore uu nagu sheekeynayay bacad ilaa halkan ayay soo wariyeenayeen halkaasuu gaadhigaas ku weebaalay labadii askari ee la sameeyay qoryaha laga qaaday gudoomiyaha ayaa anigana wax ka naayo nagu qabteen hadal markii dambe waa ka soo baxnay nimankii. Si kastaba ahaatee arintan ayaa ah mid ammaanka khatar ku ah. Dhanka kale mas-uuliyiinta golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa oo aanu la xidhiidhnay si aan wax uga weydiino arintan ayaan inoo suurtagelin. Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, Star TV, Hargeysa.